كرو ونكسن كسر وده برمج كان حقا دورده اكسو قد بدله وربحنا ده عالمك ايه دقل كستا وربحنا ده وحاكسو قد بدله انه دلك يقوه ريه ايه عرباد وقرمد قدر ايه حدودها فلسطين ايه دليه تاقي رب الله استعمل ياش فرفرعون ابراه بشيدا ايه عربتا واكي ادل كريم حي سده عيد مدني وشيدده ده قدويك بالتاريك ايه فلسطين انت الغسام وكده واقعي خطرت ايه وشايان محابيستي إزرائيل امريكا غزة يوركيسك مرايكا كي نيوك تاميس اوشاقي ان إزرائيل تقالك اكو فاشلانتاي وعلى رجانية ان تقالكو سيدة تانو وكودا ماندونا يو معلومات كلا وديار قروب مغالفة فيه اكو سابسان عيد مد اردن او قروب ادري يحدودا اي فلسطين اي دلييي تاق رب اللادن استعمالياش براه بلشيدا مغالكا اي موچنية تانكياد عيد مد اردن اي ترانادا حنبارا عيد مد يحوشيدا ملتاريجا اردن اكو سيجيدا حدك اي فلسطين waxaa kale ay muujinayaan fadhiisamaha ciidamada Urdun ee aagga xuduudda galbeedka Samir Al-Hayari oo wariyey madax banaan ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqa militaryga Urdun ay ka wada xadka ay la wadaagto Falastiin ee fariicad u tahay cadawga Israa'il oo ah in Urdun ay diyaar u tahay dagaal hadii la fuliyo qorshaha lagu doonayo in Falastiin lagu barkaciyo daanta galbeed oo ku wajahan dhulka Urdun tan iyo markii maamulka Israa'il ay bilowday inay hubayso xajirinteeda ee deegaamaystay dhulka falastiiniinta oo ku dhawaaqaya inay la wareegayaan dhul horle oo falastiina iyo baaqyada isdaba jooga ee falastiiniinta ku nool daanta galbeed inay u jahaystaan dhinaca urdun boqortooyada urdun iyo si isdaba jooga waxay uga degtay si wadada israa'il ee duqeymada qasa tar iyo markii ay beegsatay isbitaalka militariga urdun ee mareyka qasa waxaa sidoo kale urdun ay ka degtay ballaadhinta israa'il ee weerarada militariga ee dhulka falastiiniinta ay ku dartay dhinaca daanta galbeed حد عيد مدى جوردن إياه فري باريطانو كاد باركي لحو بنوت أو كادرسن عيد مدى جوردن إيه كاو قليا إسبتالك جوردن إيه قصة لدعوعي حيلا إسكو دايين إني داويين موادينة فلسطين إيه كورا عمي تغيينة إسرائيل إيه غزة سيدا لقوش أغاي بيان كسو بحي عيد مدى جوردن أردن واحد ديمي كاد باركي أحد دي أكاد دي بغر عبدالله لبعد تقالك إقر حقود عن قبلك سميري حياري وكاد لي مقالدن اللي قفا في إبراه بشيد أي يلي warbaahinta militariga ciidamada qalabka sidee urdun maamay sa sharaxin waxa sababay dhaqdhaqaaqan ciidamada ee ku wajahan xuduudda falastiin wariyahan ayaa tilmaamay inay u muuqdaan talbooyinka militariga urdun kuwa qarsoodi ah oo aan loo sheegin saxaafadda wuxuu raaciyay muqaalada albaahiye iyo su'aalo badan iyo mal awaal keenay sida awgeed waxaan aaminsanahay in si rasmi ah u caddayn doonto boqortooyadu qorshayaasheeda militari ween ciidamada qalabka sidee urdun ay soo saaraan bayaan sababtoo haddaan nahay saxafiyiinta iyo bacda saxaafadda waxaanu doonaynaa inaan ogaano waxa jira iyo sababaha keenay dhaqdhaqaaqan ciidamada ee urdun wariyaha fadhigiisu yahay urdun xayaar ayaa tilmaamay in urdun ay isu diyaarinayso muddo bil ah inay ka hirgeliso isbitaal ciidan daanta galbeed gaar ahaan magaalada jiniin laakiin natiijooyinka ka dhashay weerarada isdaba jooga ee israa'il ee daanta galbeed iyo xaaladda ammaan ee cakiran waxaa lagu go'aamiyey in isbitaalkani nablus laga dhiso sababta jordan waxay aaminsan tahay in xaaladda daanta galbeed ay ka sii xumaan doonto waxa ka socda mareyka qasa taliye ku xigeenka hore ee ciidamada jordan gaashaan la sare qaasid maxamuud oo shaqada ka fadhiistay ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq ciidamada ee jordan ay ka turjumayso isbeddel xasaasi ah wuxuu intaa ku daray waxaa iska cad inay jiraan koror muujadaha siyaasadeed iyo xanaaqa ee urdun sidaa darteed ammaan waxay isku dayaysaa inay darto fariin degdegna oo ay u dirayso isku dayada Israa'il ay ku kordhinayso qabsashadeeda ee dhulka Falastiiniinta jeneraalka hore ee ciidamada Urdun ee shaqada ka fadhiistay ayaa raaciyay in go'aanka ay qaadatay Jordan uu si rasmi ah wax ku ool ugu yahay iyadoo ku dhawaaqaysa xaaladda dagaal hadii Falastiiniinta laga barakiciyo daanta galbeed ee Jordan wuxuuna raaciyay in cadaadu ugu weyn ay ka jirto ciidamada ee dalka Jordan oo doonaya inay galaan dagaalkani waxana fariintan ay soo gaadhay boqor Cabdallaah labaad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan in ka badan hal mar dhinaca kale khabiirka dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadda Dr. Maxamed Al-Buqaba wuxuu arkay dhaqdhaqaaqan ee ciidamada militariga ee Jordan ee ku wajahan xuduudda Falastiin inay ku yimaadeen talabooyinka ciidamada iyo diyaarinta iyadoo laga walaacsan yahay xaaladaha dagaalka ee ugu dambeeya khabiirka ayaa ku macneeyay in ciidamadan loo diray xuduudaha Falastiin ay waafaqsan yihiin qorshe difaaca oo lagu odorsi doono inuu weerar dhici karo ama uu la xidhiidho dhammaystirka go'aanka siyaasadeed ee qaadan karta Jordan isagoo muujiyey inuu aaminsan yahay in mowqifka Jordan uu la xidhiidho khatarta barakicinta qasabka
ee daanta galbeed yeenay jiray doonanka aan siyaasadeed oo arintan la xidhiidha karaan maadaama Jordan aysan ogolaan doonin barakicinta cusub ee warbaahinta Carabta ay soo xigtay ilaa xogaha oo sheegay in go'aankan Jordan loo arko inay tahay mid la xidhiidha cabsida sii kordhaysa ee dhacdooyinka military iyo amniga daanta galbeed gaar ahaan xerada Jinin iyadoo la tixgelinayo digniinaha hore oo ahaa suurtagalnimada kor military oo Israa'il ka yimaada sida awgeed khatarta soo galootiga iyo sii kordhaysa Jordan waxaa Jordan u aragtay in hadda ay dhaawacayso Israa'il dhammaan heshiisyada ka dhexeeyey iyadoo ah ilaaliyaha goobaha cibaadada ee muslimiinta iyo kiristaanka ee magaalada Qudus war Cabdallaah labaad ee dalka Urdun ayaa sheegay axaddii beesha caalamka weyn cadaadis saaran si ay u joojiyaan dagaalka foosha xun ee Israa'il ee ka wado bariga Gaza kaasoo horseedaya qaar xaaladda gobolka boqorka Jordan iyo carabku adkeeyay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo xabad joojin oo laga sameeyo Gaza iyo in la ilaaliyo dadka rayidka ah lana xaqiijiyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo wuxuuna ka digay in xaaladda bini'aadanimo ay ka sii xumaan karto isagoo ku baaqay in la soo afjaro masiibada bini'aadanimo iyadoo la ixtiraamayo sharciga caalamiga ah iyo axdiga qarabada midoobe boqor Cabdallaah labaad ee Jordan ayaa sidoo kale sheegay in sii wadida Israa'il ee dagaalkeeda Gaza ku xadgudubka sharciyada ee ay ku hayso daanta galbeed iyo Qudus ay horseedi doonto qarax ka dhaca xaaladda gobolka oo dhan boqor Cabdallaah ayaa ku celiyay in loo baahan yahay in si dhab loo shaqeeyo aragtida siyaasadeed ee qadiyadda Falastiin si loo helo nabad cadaalada oo dhammaystiran oo ku salaysan xal laba dowladood halka madaxweynaha Komishanka Yurub uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay doorka Jordan ee dhinaca taageerada bini'aadanimada ee rayidka ee Gaza iyo doorkeeda isbitaalka ee militariga ee Jordan dhinaca kale wargeyska Mareykanka New York Times ayaa filaya in lasoo afjaro dagaalka Gaza kadib markii khasaare lixaalda uu ka dhashay mariga Gaza isagoo su'aal ka keenay guusha ay gaadhay istaraatiijiyad ahaan Israa'il dagaalkan ay kula jirto dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Hamas wargeyska Mareykanka ayaa sheegay in istaraatiijiyadda Israa'il ay ku dhawaaqday in la cidhib tiro Hamas ay suurtagal tahay inaysan faa'iido u yeelan dagaalka bahalnimada ee ka socda mariga Gaza tan iyo 7 Oktoobar wuxuu sheegay inaysan caddayn in Israa'il ay ku guuleysan doonto dagaalkeeda marka la eego khasaaraha joogtada ah wargeyska Mareykanka ayaa ka digay inay suurtagal tahay in Israa'il ay sameyn doonto wax kasta oo awooddeeda ah iyo burburin haddii ay ku guuldareysato baabi'inta Hamas wargeyska Mareykanka wuxuu ka hadlay qorshaha gaarka ah ee Israa'il oo ka furta Gaza oo ay doonayso inay ku ballaadhiso weeraradeeda haddii ay dhacdo in howlgallada lagu cidhib tirayo Hamas ee waqooyiga Gaza ay fashilmaan taas oo waxa saraakiisha Mareykanka ay uga digeen Israa'il khabiirka arrimaha bariga dhexe James Barnea wuxuu sheegay in Israa'il aysan u badnayn inay joojiso dagaalkeeda sababtoo waxay u arki kartaa in Hamas ay ka guuleysatay wuxuu raaciyey Israa'il waxay u ekaan doontaa in guud ahaan ay ku fashilantay howlgalkeeda militariga waxaana isku dayaysa intaas ay meesha ka saarto marka la eego wararka bahalnimada ee Israa'il ee ku qaaday isbitaalka Shifa ee ku yaalla mariga Gaza New York Times wuxuu ku tilmaamay mid muujinaysa in Israa'il ay isticmaashay dhammaan awooddeeda balse uma muuqato guul militari oo Israa'il ay gaadhay maadaama halis ay gelinayso nolosha maxaabiisteeda ee lagu hayo mariga Gaza sabtidii ee November 18-keedii afhayeenka guutada ee Al-Qassam Abu Cubeyda ayaa ku dhawaaqay inay lumiyeen xiriirka ay la lahaayeen lahaystayaasha Israa'il ee lagu hayo Gaza taasoo muujinaysa in masiirka maxaabiistani aan weli la garanaynin wargeyska Mareykanka New York Times ayaa sidoo kale soo xigtay taliyaha hore ee taliska dhexe ee Mareykanka wuxuu sheegay in duqeymaha Israa'il ee ka socda mariga Gaza aysan ka dhignayn in Israa'il guul ay gaadhay wuxuu sheegay inaysan caddayn tirada madaxda sare ee Hamas ee ilaahada Israa'il ay dishay waxaana ay u muuqataa in waqti ay ka soo wareegtay markii Israa'il ay ku dhawaaqday howlgalladeeda ay ku galayso gudaha Gaza si meesha uga saarto Hamas